dowladda hoose ee xamra ayaa dib u habeyn xoogan ku sameysay bulaacadda mabiyemareenka marawadada dekedda qalalan ee degmada waaberi oo isku xirta eerboorka aadan cadde iyo xerada fisiyooni. Wadadaasi oo hore isticmaalkeeda ay dhibaatooyin kala duwan ku qabeen gaadiidka iyo bulshada, waxaana dib u habeynta bilicdan xarigjarka ku sameeyey guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimada muqdisho cumar filish. xarigjarka kadib warbaahintu waxaa la hadlay agaasimaha guud ee nadaafada iyo bilic soocelinta magaalada caasimada ee muqdisho sharmaaka cadow tuur yare. Runtii shaqo muddo qaadatan halkan ka qabanay oo amarkeeda lahaa guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho oo ahayd sidii meeshan looga dhigi lahaa meel nadiifa oo qurux badan oo bulaacaddii iyo wasaqdii hore u mari jirtay aysan jirin. runtii aadaan ugu faraxsanahay inuu nagu dhiirageliyo shaqooyinkii aan bulshada weyne guddoomiyaha gobolka banaadir amarkiisa annagoo fulinaynana meeshan waxaan ka soo saarnay sida hadda aa u jeedaan. waxaana rajaynaynaa inaan feeskeeda labaad xalli doonna haddii mustaqbalka dhow uu na gaarsiiyo ilaa idinkiis. waana mahadsantihiin guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish waxa uu sheegay in waddadani la isticmaalo ay aada u adkayd sababo la xiriira qurun iyo burbur ka jiray, islamarkaana waxa uu duqa caasimada xusay inay ka shaqayn doonaan horumarka iyo bilic soocelinta dalka. shacabka ku dhaqan degmada waaberi ayuu faray inay si buuxda ugu shaqeeyaan ka shaqaynta nadaafadda. runtii bulaacaddan daadkeeda iyo wasaqda socota wadnaqabad ayay ku ahayd nadaafadda gobolka banaadir, gaar ahaan reer waaberi iyo dadka isticmaala waddada jayga ah. waddadan waa waddo muhiim u ah bulshada gobolka banaadir iyo mas-uuliyiinta gobolka banaadir iyo eraboorka ku yaala magaalada muqdisho, eraboorka aadan cad. runtii waddadan qof kasta oo maraya wuxuu la kulmi jiray ur iyo wasakh iyo wax aan u qalmin magaalada muqdisho. uma qalanto magaalada muqdisho in wasakhda noocaanu ay maalin walba ay halkan noo taallo. waa ka xanuunsanay arrintaas waan ka xanuunsanay, waxaana ka qaadanay go'aan ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu guuleeyey. waxaan si gaara uga mahad celinayaa agaasimaha guud ee nadaafadda iyo guddoomiyaha degmada Shibis injineer Cabdiraxmaan Aweys Cabdiraxmaan Nasiid Cali oo runtii nagu dhiirigeliyey inaan bajetka meeshaan aan bixinno oo aanu helno nagu dhiirigeliyey. kol hore guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa waxa uu sheegay inay wadi doonaan dadaalka ku aadan sidii dib u habeyn loogu sameyn lahaa magaalada caasimada ee muqdisho bilicdeedana dib loogu soo celin lahaa. Fadumo Cabduqaadir TV ga Shabeelle Muqdisho.